guddigii garabka toosintii cadaaladda xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxay maanta si rasmi ah wadahadallo ula fureen xisbiga xaakimka kulmiye. Wadahadalladani ayaa waxa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka sare ee xisbigaasi, sidoo kale waxa iyaguna ka soo qayb galay guddiga garabka toosintii cadaaladda xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha garabka toosintii cadaaladda xisbiga mucaaradka ee wadani Axmed Muumin Seed. Kulankani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha garabka toosintii cadaaladda xisbiga wadani Axmed Muumin Seed oo isagu sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadalladani oo ay si fiican ugu dhamaan doonaan. Maanta si rasmi ah oo halkan wadahadallo ugu furmaan, waan ku faraxsanahay runtii inuu guddoomiyuhu ka soo qayb galo. Miisaanka wadahadalka bay sii xoojinaysaa. Garabka aan guddoomiyaha u ahay oo ugu horreeyay oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Faarax iyo xubnaha halkaa fadhiya xogayayaasha oo runtii aan u igmay inay noqdaan garabkooda hadalka u qaabilsan garabkan guddoomiye ah ee garabka toosintii cadaaladda xisbiga wadani xisbiga kulmiye si rasmi ah ayay wadahadalku hadda u bilaabmi doonaa. Waxaan ilaah ka rajaynayaa inuu si guula wadahadalkaas noogu dhammaan doono. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isaguna sheegay inay soo dhaweynayaan garabka toosintii cadaaladda xisbiga wadani, sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu xaqdarro ku sheegay shirkii golaha dhexe ee xisbiga wadani oo uu sheegay in uu ahaa mid dastuurka loogu gafay. Madaxweyne guddoomiye ku-xigeenka wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee wadani iyo xubnaha guddiga fulinta wadani la socda oo maanta aan wadahadal sidii aan waxooga qabsan lahayn ay u furmeen xisbiga kulmiye. Sharciya waxaan u aragnaa inay yihiin marka sharciga lagu dhamaayo xisbigoodii xubnihii dhaweeganadii iyo xubnihii guddiga fulinta. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu qaranka iyo xeerarka sharcigaba ka tacsideynaynaa xisbiyada iyo curfiga xisbiyada Soomaalilandda iyo dimuqraadiyadda iyo talawadaaga wixii ka gaaray golihii Mansoor dadka lagu soo ururiyey ambaasador khaladkii leedii iyo garafkii ka dhacay ee sharciga loo gafay iyo dimuqraadiya iyo karaamada xisaabtana aad iyo aad baan uga xunnahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi warar ay aad u hadal hayeen bulshada ku dhaqan guud ahaan Soomaaliland oo ku saabsanaa safarkii xisbiga wadani uu Nairobi ku tagay oo laga baahiyey in ay saraakiisha wadani la kulmeen ra'iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, iyadoo ay baraha bulshada lagu baahiyey sawirro muujinaya arrintaasi. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ay tahay arrin ugubka ah guud ahaan Soomaaliland. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi garabka ku dhuftay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro oo ahaa in kulmiye sawiradaasi lagu baahiyey baraha bulshada uu isagu isku geegeeyey. Hadana wadan waa tiraa oo waa muqaarada, laakiin guddoomiyaha xisbi iyo guddigii fulinta oo 2012 oo shir la gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa oo weliba si dhumasha u gala oo marageedina kaa lahay yahay oo malaha maanta cudur laba hayso waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Soomaaliland oo sawir la isu gegeeyey iyo kulmiye isu gegeeyo sawirada kulmiye jaraadka Islaam soo saaro Nairobi jaraad iyo xarun kulmiye. Hadalhayntani ayaa waxay soo baxday kadib markii saraakiisha xisbiga wadani ay ka soo noqdeen safarkii ay ku tageen Nairobi. Baraha bulshada ayaa waxa lagu baahinayaa sawirro muujinaya iyaga oo la kulmay ra'iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Sargeysa.